كدب مركي مالين تيشلايا هيد عيدا مو كامر قاتا مامل كبوت لان اي افضوبين حبنا يسوغو تري كوميشن كا قبل كاور الوعي قليني دي يولي بحل دمان قمر تليح اي اي مان تدبو سوهلين حرية دودي حبنا هانو مركي اي سو قارين مقالة دي عرقابو انو كوبوغني قريقا اي مقالة دي عرقابو كدقين تاي حل دمان قمر تليح او كم اذا حبنيه لاف دوب تاي وراي سيقارة او اي عمر جامع فارح ايا حلدبان قمر تلاح سيين تيفيق عالمي غاي ستار تيفي وحاي اوغو هورين كاهد لين سيدا لو اف دوب تاي عدا اف دوب تاي وليبا وحاي كلا كل من وحاي ناشيغان اياغو وفيلا ايا اينا دحمر ايا سومالي لان اينا ايقعان تاو قلين عيدا حدان ديريس كالي ان كنتي شاليتو كاليكي تنبيعي عيدا مو خبيسان وقدر سنة عيدا كبنت لان أي نجاح أن أبس كحيان يبقى إيو هدف تمر الحدودة وحين نجيين أن دق ماذا برضن أن حير الملتري أو عيدا كبتل أن هلك سكوليين هلك سان وحال يهو يني أن تبادلنا ساكنا نلك السودائي وينوي مادين ما يرك مجال هذا يقد برا سابق حيان كقبل كبا وينوي مادين لكن أرنتني iyagu shaqo kumay lahayn waxaana ka hayay ciidanka Puntland xarooyada bay nigeeyeen iyagana gacanta ugu hayay laakiin se taliyihii ciidanka ayay wada xiriireen isaga iyo madaxdooduba runtiina isaga ayaa saaka noo yimi nana soo daayay waa nooga mahadcelinayna runtii si aad iyo aad u wanaagsan oo la dhaqmeen wax dhibaato ah noo meegaysan saakana way no soo daayeen waliba way no soo kaxayna waxayna keenayeen meel la yiraahdo ceel galool oo u dhaxay Yube iyo Jiidali markay no soo gaarsiyeen bay naga noqdeen si wanaagsan way no hayeen wayna no soo gudbiyeen dibna way noogu soo celiyeen way markii la idin soo deynayay ma waxa la idin ka saxeynaanay dib halkan ugu soo noqon Soomaaliland iyo commissionka ma waxba nala kama saxeyn laakiin deynima la soo musaafiriyeen oo laga soo saaray baran oo lagu soo celiyay ciir gaabo ma dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay mahad badan baan u celinayaa ciidamadii naqabtay sida wanaagsan oo la dhaqmay iyo shacabka reer baraneedba oo iyaguna noo muujiyay dareen runtii wanaag leh noo yimi annaga dul dhaqaaqin nala joogay aanu u tagnay wacyigelin kaar qaadashada doorashada Soomaaliland ka dhacaysa dawladdu gashay ayaanu ahaynaa ko sidana loo qabsadeena waxay ahaayeen iyada oo la yiri xad gudub baad nagu soo sameysteen oo xuduudkii Soomaaliland waa soo dhaaftay sidaas ayay ahayd qabatinka nala qabtay mise anagu Soomaaliland inaannu dhexdeeda marinaannu u haysanay laakiin markii dambe waxaanu aragnay dirays gooni ah darajo gooni ah iyo dawlad gooni ah horta wax heshiis oo nala saxeexday ma ay jirto dad anagu xukuumad kama soconayn dad madax banaan baa nagoo aan xil dhibaanahay anagu doorashaan ku imid reer Baramed wax weeye dadkaygi waa caruurtaydii waa reer Rabtigay dadka halkan jooga ayay la mid yihiin dadkii codka isiiyay ayay ka mid yihiin laakiin wax weeye sidan kuugu sheegay in yaro ficilkan ka dhaxaya takaraadi weydiisay mar dambe ma ku noqonaysaa mar dambe iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaad iyo mar labaatanaad baan ku soconay waan ku noqonayaa aniga waa caruurtaydi waa ubadkaygiiba isku soo wada duuduub oo lama saadaalin karo inay gobolka badhan ee Sanaag bari ka dhici doonto doorasho xor oo xalaal ah maxamuud cabdi barre wararka telefishinka caalamiga star magaalada Cirgaabo